الأسماء الحسنى يا خالقنا سبحانك الله التواب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن وناكسن داود يا شيد قيمها يقدر انت مضر وملك ستاتشوك تانبا kusoo dhawaada barnaamijkeena haweenka iyo horumarka bulshada oo aan alaabo kusoo qaadano waxyaalaha danta u ah bulshada dhexdeeda ama ay u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan barnaamijkeena alaabo waqtigan oo kale ayaan idin ka soo deynaa TV ga Somsad waxaana idin soo gudbiyaa aniga oo Ifraax Cali Yasir barnaamijkeena waxa inoogu martay amaanta Cabdi Shakuur Maxamed Tarax oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed lana shaqeeya ama aqoon u leh marxaladda autismka loo yaqaano iyo waxaanu kala marti noogu waa Ismaaciil Yaasiin Garane oo ah aabba Guntane Ismaaciil Yaasiin Guntane oo ah aabba Soomaaliyeed haystana caruurta xaaladda autismka loo yaqaano oo aynu rabnay inay maanta dad badani wax ka ogaadaan marxaladdaas oo aanay dadka Soomaalidu inta badan aanay fahansanayn laakiin ay u baahan yihiin inay ka helaan aqoon marka waxaan idinku soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee maanta istuudiyaha aanu ku soo marti qaadnay nagana ogolaaday in ay u faa'iideeyaan ummada Soomaaliyeed waxaan walidiin mahadcelinayaa sida aad nooga ogolaateen maanta codsigan aanu idiin fulinay Cabdi Shakuur oo midigtayda fadhiya iyo Ismaaciil oo ah aabbaha marka kusoo dhawaada barnaamijka maanta Cabdi Shakuur haddaan ka bilaabo Cabdi Shakuur waxaan loo yaqaano autismka macnihiisu waa maxay oo ay dad badan isweydiinayaan fahansanayn بسم الله الرحمن الرحيم هرتا رنتي أبا نو محد علنا يا مركلة تي بيغا سمال السات يو أبيغا فراح كارهان رنتي وحلو باهن يهي كارهان بشن أبريل سيدا لو يقانو وابشن لوغو تلقل إن تدكا وعي قلن تو ذا كر لوغو قادو وحل حريرة أوتيزمك هدان سو لابتو قاحد أوتيزمك أوتيزمك أن وحاوي وحا مركل إنجلش هان لو ترجمه waxaa la yiraahdaa marxalad ama nooc ka mid ah naafanimada iyadoo aanu garan karno kelmadda naafanimada Soomaalidu sida ay u qeexaan inay tahay kuliya qofkii maaragtay lugla ama gacan jaban oo curyaana laakiin ay tahay ay jiraan noocyo badan oo waxa loo yaqaan impairmentiga hadda sida qofka indhaha la oo kale ama qayb in aragtidiisu haddaysan fiicnayn oo kale waxaanu niraahnaa visual impairment marka autismku lama oran karo xanuun wey waa sida aan meelaha qaarkoodna ku maqmaqlo runtii kelmadda in la isticmaalo maaha laakiin kelmadda waxa ugu dhow ee la oran karo waxa weeye nooc naafanimo ka mid a oo maaragtay qofka saameyn ku yeelanaysa habla dhaqanka dadka uu la dhaqmayo haddii ay noqon lahayd maaragtay inuu fahanka xataa maaragtay inuu fahmayo xaaladda marka uu ku jiro waa qofkan autistica ah waxaa la yidhaahdaa waxa maaragtay adduunkan uu ku jiraa oo macnaha ma fahansana bii'adda isaga ku dhex wareegaysa marka waxaan hareerihiisa ah baanu fahansanayn isaga ku wareegsan ha waxa ma fahansana marka waxaa weeye waana saddex shay baa ugu daran oo wax marka uu yiraahdaan triad of impairments naafanimada markaas waxay soo isgelaysa oo ah midda maaragtay la dhaqanka dadka ee la dhaqmayo iyo communicationkii oo iyadana maaragtay inuu isaga wax fahmo ama inuu maaragtay qofka la hadli karo iyo middan maaragtay ugu dambeysa oo ah dhinaca luqadii luqaddana iyada naftirkeeda waa muhiim inkastoo de autismka qaxidiisa maaragtay guud ahaan ay isku mid ka tahay laakiin noocyo fara badan baa jira marka ilmaha ku fiicnaan kara waxyaaba kala duwan kulli waxaan malayna su-aalahaaga soo socday inay ku jiri doonto marka autismku wuxuu noqonayaa ma aha cudur laakiin waa qayb ka mida naafada dadka bini-aadanka ku dhacdo kale un bay noqonayaa macnaheeda kelmaddan waa xataa marka english lagu yiraahdo waxaa weye form of disability maaragtay lifelong inkastoo yiraahdaan laakiin hadda nooca waxay ku xirantaa autismka markaas qofka uu qabo meelmaha uu qabo taasoo markaasi ay jiraan waxyaaba badan oo loo isticmaalo sida interventionka oo kale maaragtay ama dhinaca luqadan mar walbana waxay ku xirantaa nooca markaasi lagu sheego ilmaha ama qofka weyn nooca uu yahay okay marka maxaa lagu garan karaa autismka marka qofka inuu hayeen kale maadaama aynay ahayn naafadu waa wax la garan karo qofkaas hadduu curyaan yahay hadduu gacan layahay hadduu ilaa yahay oo wax markiiba la garan karo oo lagu magacaabayo waxaasuu la'ayo qofkii laakiin maadaama aanay ahayn wax muuqda maxaa lagu garan karaa marka inuu autismkii waxyaabaha lagu garan karo dee ugu horreysa waxaa weeye saddexdii shay hadda aan kuu sheegay hadduu qofku uusan lahayn waxaa loo saadaaliyaa inuu yahay autistic inuu yahay saad la socotana autismka ma aha in qofka blood test laga qaado oo markaa natiijadii la sheegi karo dhakhtar sheegi karo xataa in qofkii lagu sheego inuu autistic yahay waxaa waa inay jirto waxa la yiraahdo multidisciplinary team
macnaha ama dhakhtarkii maaragtay g p gii oo kale education psychologist oo kale speech and language therapist haddii jiraan oo kale macalimiintii iskuulka markaas ilmaha wax u dhigayeen ama ha ahaada macalin takhasus ama macalin ha iska ahaada guuda intaasoo baa qof walba report buu kasoo bixinaya wixii baa markaas qolyahan la yaraa pediatric consultanting maratcoon carabta takhasuskooda baa iyaga markaas waxay noqdaan inta badan qofka markaas marka uu fiiriyo reboortyadii ka yimid dadkii kale xirfadlayaasha ahaa marka inuu soo gunaanado uu yiraahdo qofkani markaas waxa uu qabaa autism ama noocu doonana markaas waxaa laga yaabaa in markii lagu sheegay kadib in markaas dib loo sii baaro la yiraahayo bal noocii iyadana aan ogaano laakiin markaas la qeexo inuu yahay autistic middan su-aasha ka qaybteeda dambe ee ah bal see lagu ogaanayaa oo kale waxaa weeye waddankan bacdamaade waddamada reer galbeedka ah waa la soctaa waxaa jira health and visit health visitors baa jira dadkan maaragtay caruurta u imanaya ka taabirsan waxaa kaloo jira maaragtay ilmihii waxaa la geynayaa meel nursery ah saad la socoto nurseryada waxay leeyihiin waxa la yirahda special educational needs coordinators iyagaa markaa fiirinaya ilmahani inuu ka duwan yahay ilmaha kale iyadoo markaas saddexdii shay aan ka hadlay oo dhibaatada ahayd dhibaatada haysata iyadoo markaas laisku fiirinayo welibana hadda sainiskiina bacdama oo hormaray waxaa la ogaan karaa ilmaha maaragtay isagoo laba sano ka yar oo kale ama sanadii bar isagoo jira because waxaa jira waxa la yihahdo maaragtay triage of checklist oo kale isma marka ilmaha inuu waxaan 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 oo kale marka runtii bacdamaha aqoontii wixii ay sii hormareen waxyaaba badan baa waqti horaa la ogaan karaa maaragtay ilmaha inuu system yahay qabiin kale marka ogaanshahan la ogaanayo maadaama nahayn wax muuqda ma waxaa ogaan kara waalidka caruurta dhalay mise waxaa ogaan kara dhakhtarkoo la geeyo waay dad badan baa neesaryadii oo kale ama iskuul la geyn ba guryihii lagu hayaa qofkaas marka marka muhiimsan maaragtay ha wixiina wax muuqda ma aha ilmihii maaragtay la geeya nursery oo kale meel maaragtay dad professional joogaan ama ilmihiina maaragtay wax uu ku baranayo meeshii marka way sahlanaanaysaa marka in ilmihii la yiraahdo waxaan waxnaa jira maaragtay bal seen ogaan karna waalidka door weyn buu ka ciyaara arrintan waayo sababtu tahay nimankan hadda psychologistayaasha ama professionaliskan markay maaragtay ay baarayaan aada u baarayaan inta badan waxay maaragtay ay aada u jecel yihiin inay waalidka fara badan ka helaan oo maaragtay la xiriiraan ama ha noqdo waxaan home visit ka layirahdo in guryaha loogu tago markaas ilmihii lasoo ogaado laakiin haddiisan intaasi ay jirin dhibaatay keeni kartaa marka haddii laakiin qofkii uu weyn yahay oo qof weyn uu yahay oo kale oo uu isleeyahay amaan aniga autistic ah yaa ibaaray oo kale iyada naftirkeedana dee markaas qaabab kaloo loo maraa jira laakiin cidda hal qof oo oran kara ilmahani waa autistic ma jiro waxaa weye waa in waxaan la yirahda multidiscipline teamka maaragta ku sheegay in maaragta laiska kaashado sax marka meelo gooniya miyaa jira oo autismka xaaladda autismka ee qof kaga dhacdo maadaamaan cudur la odhan karin ku sheegay xanuun uusan ahayn disease ma aha waa form of disability ama naafonimo ah laakiin waxaa weeye hal meel oo la dhihi karo autism meeshaasu ku dhacaa ma jirto bacdamaa saddexda sheeya hadda aan ku sheegay qofka uusan helaynin ama dhibaatada ka haysata intaba wax la xiriira maa xanuun laakiin marka ay timaado o kale qofkii waxaa laga yaabaa inuu maaragtay qaabka u dhaqmay markaad fiirisid ama inay noqon karta inuu indhaha maaragtay wax ka qaba qofkii bacdama uusan indhihiisii maaragtay kula joogin oo meelaha uu fiirfiirinaya ama eye contact saasana uusan ahayn marka may hal meel oo uu qofka la oran karo meeshaasu kaga dhacay ma jirto maa xanuun maaha marka ilmahan autismka qabaa iyo ilmahan kale ee aan qabin marka isla joogaan waxyaalaha ugu badana lagu kala fahmi karaa maxay yihiin waxyaabaha lagu kala garan karo ama kaba soo qaada haddaad ilmo saddex jir haysata ama laba jir oo kale markaad la hadasho oo aad wax u sheegaysid oo kale waxaa laga yaaba ilmahan laba jirka weliba marka ilmaha darajada ay ku jiraan maaragtay eliyariska la yidhahdo saad la socoto aad bay wax walba u xiiseeyaan smaragtaydhegeysiga hadalka aada u sheegaysid ama aad u sheekeynaysid waad la socotaa ilmihii wuu kula soconaya oo markaa wuxuu kusu tusaya xataa mara qaarkood qushuuc in waxaad u sheegaysid ku qanacsanyajecel yahay ama uu xiiseynayo o kale laakiin ilmaha autismka qaba waa adag tahay waxyaasoo dhan inaad ka ogaataa secondlyna waxaa weye ilmaha kaba soo qaad autistiga weliba da-daas oo kale maaragtay inta udhexaysa saddex jir ilaa sideed jir waxyaabaha aadka loogu yaqaan waxaa kamid a waxaa la yihahdo repetitiveka maaragtay obsession and behaviorka waxaa la yihahdo oo inta badan ah inuu jecel yahay inuu maaragtay wax mar walba uusa sameeya sida albaabka furitaankiisa oo kale xiritaankiisa yani sanqada ka baxaysaada ka baxaysaas ku raaxaysanaya marka waxaas maanto dhan ku noqno maanto dhan haddaad usoo dhigtid halka kama xiisoonay maanto dhan buu saa u wadwadaya marka
حيسها ما عرفتي أو وحل شيء قصة ليس أنا هلا أبجكتي أقل بوحي كيني سا إن المها كلام وكذبون المها كلام هذا وحبو قاضي وليك تجيا هذا كوي من حكروا كم إذا المه ما عرفتي تيسم كقبي إن مركو ربي إنه وحقوت المها ما أقل حلا جاب المها كلام إنه سكتي إنه كده هايو أبو بابور أقل سواء كان لكن كان المها تيسم كأنتو كقاضي هذا وحكت عليه إنه كجيده أو وحي ومركو كوتاب Okay. Marka waxyaabaha hadalkii baa marka aan marka aan ka soo baxay in ficil buu kugu tusayaa wuxuu u baahanaa. Marka iyo maaragta waxa soo noqnoqonaya maaragta ficilkiinu maanta dhan ku celceliyo. Baa waxa keenaysa mararka qaarkood inaad ogaato maaragta inay wax sikiyihiin. Runtiina bacdamaa idmihi meersa nursery-ga hadda la geeyo. Runtii hooyooyin keenay Soomaaliyeed ay aad ugu dadaalaan idmihi in meel ku celceliyo ama break group kale yaraado ama maaragta education kale geeyo. Taa waxa keenaysa marka in adigii waxaad shaki ka qabtay ilmihii amuusan caad ahayn marka kula wadaagaan dadka kale xirfadlayaasha ahaa oo marka wixii ma aragtay cadeyn bay ku keenaysaa cadeyn bay ku keenayaan okay marka aan ku soo noqdo Cabdishakuur waxaad ku soo dhaw Ismaaciil ku soo dhawaad mugu ran barnaamijka aan waadna waan ugu farxsan adigoo waalid Soomaaliyeed inaad maanta barnaamijka naga soo qayb gashay way Soomaalideen usay u badan tahay ba uqdad bay ka qabaan hadii la yiraahdo ilmaha kale waxbuu kaga duwan yahay wuxuu doonaba ahaado marka kugu kaaga mahadcelinaya inaad geesinimadaas aad ku dhirigelinaysaa waalid kale oo badan oo caruurta haysta marka adigu bal nooga warad xaaladaada bismillaahir rahmaan rahiim horta waad ku mahadsantihiin barnaamijyadan u kacay arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee dib u dhac badan ku yimid muddooyinka doora inay helaan wax u kaca oo u hadla oo wax tusaaleya waa arin aad ku mahadsantihiin Soomaalisaad waxa isweydiin la dadka Soomaaliyeed ama waalidiin badani maxay u iman waayeen sax oo arrimahan oo kale uga hadli waayeen maadaama ay tahay wax loo baahan yahay anigu waxaan arkay arinta cunsuriyad badan oo meelo badan oo kala jaada ummada Soomaaliyeed kaga jirta in ay reerkii la baqayaan in la yiraahdo cunugini baa xanuunsanaya oo bulshadii kale ay ku cambaareyso qaarkoodna ay markaba ay ku noqoto inaanay fagaare iska daayay aanay cunugeygiiba xanuunsanaya ay ku noqoto boo afkooda ka ilaaliya marka ummada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in ay iska daayaan cunsuriyada meelaha badan kaga jirta oo ay u arkaan qofka xanuunsanaya inuu yahay qof caawimo u baahan balse aan ahayn wax qofka kale ceeb ku ah waxaan taa ku darayaa weliba Soomaaliyo kalaan tagay waxaan arkay dad xanuunsanaya oo waxa loo yaqaan dhimarka oo kale ka xanuunsanaya marka halkii ay caawimo heli lahaayeen ama saacidaad waxay heleen aflagaado in la dhagxanyeeyo waa waalan yahay jinni buu qabaa lagu maadaysto haddii aanu xataa bogsan lahaana la sii waalayo oo naftiisii ammaan u waayo marka waa meelahaynu aad jaahilka uga nahay lana doonayo in aynu bulshadeena laga baraarujiyo qofka maaragtay jilicsana la saacido laakiin aan wax dhibaato ah loo geysan kuwan jooga Yurub iyo meelaha kalena waxaan kula talin lahaa in ay isu yimaadaan samaystaan meelo ay isugu yimaadaan raadsadaan caawimo heer caalami ah waxaan siduu ku yimi iyo sidii loo heli lahaa dawadiisa iyo maxaa inoo keenay berigii hore ma jiray miyuu soo batay mise waa yaraaday sidee baynu uga hadli karnaa oo ay u samaystaan golayaal ay dhibtooda kaga hadlaan intaasan taa ka odhanaya okay haddaba markii adiga wiil baa mise waa gabadh wiil okay markii kuugu horeysay intuu leeka dareentay inuu xanuunka uu hayso autism kan xaaladan uu ku jiro waa su'aal wanaagsan waxa weeye horta wiilkaygu waa waxa uu haystaa waa wax ay u yaqaan light autism waa waxa ugu yar marka isagoo kale maskaxdiisa markay cabireen wuxuu haystaa maskax kaba weyn tada kuwa caruurta yar marka xoga fudayd aweeye laakiin aad buu maskax badan yahay oo kuwa kale isaga luqadda iyo u turjumaya isaga waxbarashada kaga fiican marka waa maasha Allah mar dhaweyd su'aalaad walaalkay weydiiyey Cabdishakuur oo ahayd see lagu garan karaa waxaa jira horta waxaan inagu ma naqaan waa wax inagu cusub waa run darajooyin aad u farabadan oo kala jaad u leeyahay sax qaar baa muuqda sax
oo qofka wajigiisa ayaa wuxuu yeelanaya waji weyn inda yar yar uryaannimo iyo madax weyn oo shaqligiisa ay la dareemi karaya dalalka adduunkuna ay magacyo kala jaajada u yaqaanaan taasi waa taas waxa kaloo lagu dareemi karaya carabtu waxdaaniyay tirada qofku badanaa waa keli aruurtii baan u dhexgalay sida walaalkay mar dhowad sheegayba waxa weeye wuxuu jecel yahay inuu keligii wax ku ciyaaro ama gaadhi yar wareejiyo ama garanaysaa isagu isku mashquulo haddii la fahmo oo waalidku uu fahmo oo waxa weeye wax badan bay ka qaban karaan laakiin waa markuu fahamsan yahay soomaha waalidku waa gartay see lagu fahmayaa waxaad ku fahmaysaa caruurteenna waynu la hadalaa oo la sheekaysanaa waynuna naqaanaa kuwii hore waxaa ka suuroobiya qofkan waxaan ka suuroobi annagu annagaa nidhi wiilka iyagu maaratay sida caruurtii kale ka yara duwan yahay waa shaqaaq uu rabsho badan annagaa doonanay iyagoon iyagu ogey bcoste ilmihii qofka ugu ogaan kara wax kastoo isbedela waa waalidkii waa saas dabadeedna markaa kadib markuu iskuulka galay kadib bay iyaguna xaqiijiyeen oo u keeneen khubaro magaranaysaa maskaxdiisii cabirtay oo mid walba tiri kaasna wuu ku hooseeya taana wuu ku yaraa hooseeya taana wuu ku sarreeya marka ase ummad ahaan waxaa loo beeyay inaynu daraasadaha cilmiga ah waxbarashadeennana ku darno oo aynu helo khubaro innaga ah oo waxaa taqaana fahanana haddii uu qofku xanuunsanayo in loo maaragtay wanaagsanaado lasoo dhaweeyo oo uu bulshada meel ka helo hadda wiilkaygu marmar baan israacnaa makhaayadaha soomaalida iyo baanu tagnaa wuxuu jecelay marka waxaan soomaalidu hayso ama ha ciyaarayeen ama garanaysaa qaar turb ciyaaraya qaar dubnad ciyaaraya inuu ogaada bal waxaan waxay samaynaya ilaa uu wixii qaato oo eego waa ha wax walba wuxuu jecelay inuu ka jibo keeno waa maxay waxan wuxuu ogyahay wuxuu jecelay inuu aada wax u ogaado marka waayo kuwii kale caruurtoodii maba keenin dad badan marka ummadda soomaaliyeed waxaan odhan lahaa adduunkao dhan wuxuu leeyahay basaska magaalada joogo dhami waxay leeyihin albaab curyaanku ka degay oo hoos loogu dhigaa kuwani se inagu waxaynu doonaya inaynu guri dabadiisa kusoo xidhno teeda kale sidee loo aqbalayaa haddii la qariyey halo bulshadii adigi inagi baa ka dhex saarnay xabsi buu ku jiraa marka lama aqbalayo ha isagiyoo dhibanaayo dadkii aan la nooc ahayn innagiina aynu ka dhignayba xabsi kalena waa ayaynu ku xidhnay ceebna waynu ka dhignay marka bulshadeenu waxa loo baahan yahay ilaahay baa qadarta keena inaynu ku samirno nidhaahno qof waa maasha allah aynaan ceeb u arag kumbalaasadana waalidiintana aanay gelin kuwa xanuunsanayna aynaan midda aan jeclahay inaan ku daro waxaa weeye walaalkay uu sheegay ismaaciil wiilkan waan la shaqeeyaa waanan arkay runtii natiijooyinkiisa waxbarashada markaad fiiriso runtii wuxuu ka sarreeyaa caruuraha qaarkood aan arkay soomaarkin isku yaarka yihiin faafiyada qaarkood macnaha hadda wuxuu haystaa maadada maatska iyo englishka 4 b buu haystaa marka waxaan rabaa inaan macnaha waana waxa macnaha ismaaciil aan runtii aad ugu mahad celinay kasoo qaybgalka barnaamijka nagala soo qaybgalay maaha mar haddii ilmihii autism lagu sheego qolyara autism buu qabaa inaad maroor dilaacdo ama aada u aragtid rajabaal inaysan wanaagsanayn hata haddaad aragtid sawirada uu qoriyo iyo macalimiinta reboodka ay kasoo saaraya xataa weliba englishku ku hadlayo waa waxaan ay u yihahdaan queens english waan umalaynaya marka iskuol haddii la geeyo ay ku badan yihiin dadkan ajaanibka in la weydiinayo la dhaho iskuol kuu soo dhigan jiray because marka waxaa weeye inaynu ogaano noocyada kala duwan ee autism ku leeyahay waa run waa sad suu hadda sheegay wiilkiisa waxaa weye waa mild wey levelka aadka uhooseeya laakiin haddana waxaa jira waxaa la yihahda high level functioning wax la dhaho somalkan oo ah in uu intelligencygiisa uu joogo laakiin haddana ay ku adag tahay waa soo hadda sheegaya waxaa laga yaabaa ilmaha kale inuu baqi lahaa laakiin isagii intuu soo galay buu turubka iska qaaday fiiriyi somalkan dadki meesha joogana shaq ku noqota marka xoogaaga flexibility waxaan la yihahda flexibility of thoughts waxaani waxa uu sameynaya actionku sameynaya inay tahay wax acceptable ah iyo in kale marka isagoo kale wuxuu u baahan yahay markaas tababar
فربضن إلا سيوء إن مرب الحسوسيو كيوس واحد دول الحسوسيو اللي يراد ماشى اسمك تكتو ساسة سمين وان المها الدربة ما عرفت مرحلة دا كبير بكرة وليبا حتى وحنا مالين يا سالة حدود دو ما عرفتي ونم بروفيشنال نقض قبل حد إلا شقيسة وجانبة بريتشة وساسو كلاو ويدا هاي لابل فانكشنين كوي مرك قاركون وحي يراد وحنا يراد أسبرجس سيندروم ومركا وحي وي وكل عرق مسكح ذي يورق ذي قريص يسوي وحص ما ينسو لكن هذا نوع حكر قلدن عبد سكور يقف كل ميتين بكجرانة بالانسى أنت الباب كيس كسوقش يدون كركراعي آه أوكي كسوقش ما حد يسوي دوي ست راضي تلفن بكويا لما كوسو قديا وفنسو مركا وحي كيني سا لكن هدي لا تسي تور لا تسي واجه سو حلاقي يبغى ينسي جريم بوحد شرين تاو إنترفنشن كي وحيوان ما عرف لو قطعه لكن هذا دي سفي على طوبره إنه نكون كروانة إلهي الم إلهي الممسكح سيوي وحين كانس إن أدل وقف إذا سكر وح مرق كود له الله شيئا كان في سيشن كي أورنجر أينشتاين وقال إنه قبي فورم أوف أوتيزم سمعنا قال إنه نوع أوتيزم كقبي أو أي كان تي سجي إنه ما فيسكس كاسكلية إنتو كوأك هذا لكن وحي كلو كله تو ولو حال شيء كتر مرق كود سوى أورنجر تمنجر إنه هو يدي حسوسين كتر إنه صار عريض وفان سمع حتى إنه فيزيكس كهر كوكا قارينا وان أوبي مركا وحيابها سؤلهم حكينيسا إن تدكي إلمهي والدكي مركا اللي يراده أوتيزمكي إنه سشوك كنو قنين وإي مركا اسكود ديان سيدو لاكي اسمع الشيغي إن إفرميشن راديان ومارك تدكا إلتشادان إلمهينا اسكود ديان إنه كاديغان إيسوليتي المهم بنانك لقيه بكاس فيري إلمهي هدي قرغ الوحي ومان تبدن قرغ وجوه محو برا محبا لكن هدي بنانك انت لقي والدكينا ما عرفت التوبر وسوقها تسيده وتوصلها ليراد مي هتوصل بدكي حلقيها مرقها كود وحو حساني المها كالينو هيستو لأنه اسكود دي انو ما عرفت بيحي كاقات مرقا حتى حلقيها بقى انو كوكوبي المهم حلقيها انو دهو ليف مي يساق انو كود دي كوكوبي يو دهو ليف مي اكشن كي مرقا المدو اسقبت سينيا مرقا دمار المهي لو سارة وحاني جير كل وان كهذا دونا هاي يدا بدانو عاوي سيدا ناشنال اوتيزم سوسايتي وقالا او سمايه وحا ليرا بفرندر سمانا رقا قطبا جيرا فولانتيرا او لسوطة وبري او هدي والدكو مشغول سينيا يو قالا كحيني او جيني ما رد مالها باقا جيني او ما رد سوري جيني مارك فرصدها سوي بديه وان سوع اسماعيل شيغي إلا الراديو فرصده ما رد او ليرا المهاني انا لغا قوسرين صح صح اوكي دادك مركا اوتيسم كقبا ما اسكولة قوني يبي ليهين او حلقو برو مسا عرورت عادي قاوة داد دحقالي كرا سانكو شيء نوع اي كحرنتاي حتى اسماعيل ميلكي سكول عادي ايو تغا مدام وين هي ان وحانه هو با انه كسر عيالك مويانه كما هوسينيو لكن مد با جرت ريسكي كو جرى وحا وهي هدي المهي اسغو تيسم كفورم كو تيسم كو قلاهتان سفي عن لو غاني ومركا سكول وين لو تورو وانا لا سكنه وحا جرى ستح الشيء وحكم إذا وكلا ما ركت السنسر إمبيرمنت ما ركت وحنا دري مضى المها مرق كود مالبوخ وأد بدن الجوع هدي الله كانوا هدي الله كانوا حلاقي يبقى إنه نتصدو وفان سما مركا إن يدنا ما ركتي أد لو هذا المها إنه فم فوتيزم نوع أوتيزم أو قبو إن ما ركت مركز سكول كي والد كي إنه أد ولا شقيان بس المرهان تان إيجنسيس ككلنا سيد ما ركت كون أوتيزم because local authority والبا مكانس والبا بحوله يوم حلي رادو local autism support team marka kuwaasi in markaasi iyadana qayb ay ka noqdaan macallinki specialistaha inuu yimaado oo markaas caawiyo kuwa very severe ka oo marka xaaladu noocan ah xaaladu autism ka aad ka u daran qaba diba kuwa markaasi waxyaabo badan ay suura gelinayso in lagu hayo school u gaara ama special school ha noqdo ama qayb kamid oo markaas la yiraahdo autism unit baa jira marka iskoolada qaar kood leeyihiin kuwa marka la geeynaayo waa in ma aragto waxa loo geeynaa waxa way door shay waxa kamid ah health and safety ba kamid ah because ilmaha bacad ma severe yahay ma ogaan kara khatartii ba kamid ah ma aragtay inuu khatar ku jiro waxa suuragal in aad bully loss loogu sameeyo aanu dacwana sameyn karin gabar aan la shaqeeyo kale iyadana waxay ka soo qaad iskuul uun waay sababtu ta gabadhii waxay ba noqotay ba ilmihii waa iska kaxaysanaya no you are my friend come with me ba dahay mid kala hadal marka ma diideyso iyada ma diideyso gacanta la iska qabsan marka waxyaabaha sidoo wax keenaysa in aad looga fikiro nooca ilmaha autism ka haya markaas in ma aragtay the right school ama schoolki uu qalmay markaas ilmihii in la geeyo waa soo ismaaciil sheegay uqtad bacdama ay jirto waalidiin badan baa waxay ku adkaystaan ilmahooda inuu u joogo iskuul caadi ah
iyadan dhibaato keenaysa iyagoo ka cararaya hadii iskuul special ah la geeyo in loo arko cunug waalana kale baskiba ima soo maa baskina fadhiga ima soo maa carruur badan oo islaax luxay meeshii joogaan baski ku jiraan marka waxaan garanayaa kiis ah in maaragtay mar raba baskaas inuu yimaado qoys ishiyaan waa soomaalida keliya maaha aan iraahno xaggan cuqdada ummadan maaragtay qowmiyadaha laga tira badan yahay way iska wada haystaan waxaana cuqdada maaragtay caruuraha laga qaba baahida dheeraadka qaba marka laakiin inta badan waxay ku xiran tahay hadba sida maaragtay waalidka uu u fahmo in iskuulka uu ilmaha u xulanayo inuu noqdo iskuul maaragtay baahidiisa wax ka qaban kara laakiin hadduu sii daahiyo waxay keenaysaa ilmihii inay tuulad noqonaysa waxyaabaha asaasiga in loo sameeyo وقت كل تلفون كان إنه قمني السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام ورحمة والله لما جا عاجي مش هتكسر لي صو والله لما جا يبغى حاجة ليبان عندي وحن كارس واحد ويا كيلا كسر دو ليبان وبرنامج كا والله لما عدك هذا وحي الكروق الضر عليا ليبان مين غشا وحنا ملينا ليبان قد كوكا جو أي ليبان هذا لما غشا قد كوكا جو أي مرك إن شاء الله هنرجعني أنا تكسو علين دونتو إن متشرتين عبد شكورة المها أوتيسم كقبا dad ku xajirta hada xanuun marku qofka hayo waxa jirta calaamado gooni ah way maadaama dhowr nooc yahay si ay waalidku u fahmaan ma jira calaamado gooni ah oranayso ilmaha saas ka qabe saas lagu arko ficilkaas lagu arko waa autism ka xaaladiisa way ma fahmi karaan qofki aqoon u lumba wixii garan kara laakiin aan nooca waxaan ku sheegay nooca autism kana ku xiran tahay waa soo ismaaciilna hore ugu sheegay in haddii ilmihii ma aragtay nooca form of severeka uu leeyahy uu qabo taa waad ogaan kartaa waxaa ka mid a ilmihii maaragtay inuu keli noqdo marar qaarkood markay dadka yimaadaan oo kale meel maaragtay jiro intuu galo indhaha lasoo baxo somaalita oo ka dhuumanaya dadka oo ka dhuumanaya dadka laakiin indhaha soo saarayo marar qaarkood markaad adigii la fadhiidid oo kale inuu indhaha bigbig saas ka siinayo concentration problems ama maaragtay ilmihii inuu hyber activity waxa activeka nimadan maaragtay yacni caruurtii kale uu ka firfircoon badan yahay qofka telefoonkan inoo qabanaya halmar asalaamu calaykum asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal macaan waan kaa qaadnay magacaagay meeshaad kasoo hadlaysa insha allah walaal magacaygu waa firdowsa landan baan kasoo hadlaya kusoo dhawo walaalo firdowsa barnaamijka aad baan kaaga mahadcelinaya maxaad rabtaa inaad kala qayb qaadato walaalo programka aad wadaan baan rabaa inaad kala qayb qaadato insha allah kusoo dhawo walaalo walaalo waxaan weydiinayaa inaan ka anigu inaan yaro waxaan haysta aan hadlin haye da-diisuna ay tahay laba sano iyo bag haye qofka waalidka ana wuu fahmi karaa ilmihiisa inay wax ka khalday yihiin iyo inay ilmihii sax yahay sax anigu ilmo waan dhalay isaga ka horreeyay iyo kuwa ka dambeeyeyba laakiin maalintuu sanad iyo bar gaaray ayaan cunugayga dareemay inuuna ilmaha yacni ka daabinayo sax qofka waalidka ana waa inuu ku qanacsanaado ee wixii ilaahay subxaana watacaala ilmihiisa ilaahay uu ku keenay waa run inuu la baqana ma ahan ama uu ka gabado yidhaahdo ama waa lagugu caayay ama cunugaagii baa la caayay ama dib baa hadhowta kaaga imaan kartaa sax anigu inankayga sanad iyo bar baan kaga shakiyey dhakhtarkii baan geeyey waxaa ku wuray ilmahaygan in la ii baaraan rabaa waxaa haya waxbaa ka khaldan sax mayla socotaa haa walaal macaan haaye wad walaalo dhakhtarkii markaad u tegay wuxuu igu yidhi ilmahaagu sanad iyo bar buu jiraa bal ilaa laba sano bal naga warsug annagaa broseska la soo samaynane haye adigu laba sano iyo bar buu hadda jiraa laba sano markuu guuxiyaba cunugii indhihii iyo dhegihii iyo wax laga jeegareeyey haye laakiin ilmihii ma hadlayo waayo waa inaan hadaynin keligii yacnihii isla siyaaraya muuqaal ahaan haddaad aragtana ilmo ma aha yacnihii wax ka khaldan yihiin yacni caruurtaada kale aragti kama duwana laakiin ficilkiisi baa ka duwan action ahaan ha action ahaan waa la ilmo maasha allah dee saadis ballaaran buu ku dhex jiraayo dee maanta ilmo la dhahayo ilmo ka weyn ma joogo guriga ma aha sax oo ilmo badanoo walaalihiisaa guriga la jooga haye gurigana xoog day maaha af soomaali baa aan badanaa ilmahaygu ay ku sheekaystaan oo ay ku hadlaan haye maasha allah
marka ilmihii yacni cunugii dhaqtarkii waan tegay dhegihii indhihii waa laga soo sheegareeyey inkastoo ay dhaheen bal ilaa 3 sano ha gaaro haya marka wiilka walaalkaya waxaan yacnihi weydiinayaa cunugaas yacnihi waxyaalo waxaa jira isagu uu jecel yahay tiisiga markay ilmuhu daawanayaan oo markii loo geeyo uu habi noqonayo iska fadhiisanayo haddii ilmuhu wixii ay jecel yihiin ay geystaanna uu ka tegaya tiisiga haya wax kaloo ku mashquulayaayo maanta dhan waxaasuu yaro wadwarayaa haya marka qof waliba marka walaal wuu dareemi karayaa inuu ilmihiisii wax ka qaldan yihiin waa run marka su-aasha marka maxay tahay walaalo su-aasha waxay tahay walaalo yacnihi maxaa yacnihi cunugu maxaa yacnihi yacni sideed ku caawin kartaa miya sidee la igu caawin karayaa cunugii haye waxa wiy inankan kuu gudbinaya insha allah wiilasha kuu sharxaya marka t v kala soco insha allah walaalo aadna waa kugu mahad celinaya khadka ku jir walaalo okay laakiin khadka insha allah kusoo celi because waxaa laga yaabaa inay wiilashu ay ku weydiiyaan su-aalo si ay si wanaagsan kuugu sharxaan marka haddaad khad kusoo celin karto kusoo celi t v-gana kala soco insha allah bismillahi rahmaan raxiim horta gabalaashay waa geesiyeed saasoo kale loo baahan yahay haddeeroo kale ayayna maaragtay tallaabadii ugu horreysay u bilaabmaysaa sidii ay wiilkeeda u caawin lahayd taladuna waa dawada ugu horreysa bilowgeed walaashay waxaan kula talinayaa wiilkeeda inay qur-aanka u shido suuratulbaqara habeen walba u shido qur-aankan had iyo jeer ay la daba joogto marka kale waxaa jira dad la yidhahdo language therapist oo caruurta luqadda kasoo jiida oo ma garanaysaa ay tahay inay la tacaasho yayna u fadhiisanin waa markaa tababarka cunug waalidka ayuu qofka ugu horeeya isaf kartaan waa waalidka mar walban de ku xidhan yahay cunuguna had iyo jeer hooyadiisku xulalaya xidhiidh aanu dadka kale lalahaugu dhow way tababari karaysaa luqadday ku tababari karaysaa diintana had iyo jeer qur-aanka hala daba joogto insha allahuna wuu baskanaya kuwa kalena sidooda kalu noqonaya telefon baan inoo qabanaya hal khad cabdishakuurow saad ugu sharaxda horte asalaamu calaykum waalaykum salaam walaalo magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso umu zakariya la ydhaha adigi iyo wiilasha waan salaamaya annaguna waan ku salaamay walaalo kusoo dhawow walaalo waxaan rabay inaan weydiiyo aan wiilasha weydiiyo waa mahadsan yihiin waxaan rabay inaan su-aasha weydiiyo wiil waxaa haystaa 8 sano jiro hadda marka cudurkaas aan uga shakisanahay iskuulka dhowr jeer baa waxaan sameeyey inaan iskuul caadi oo normal buu dhigtaa macalimadii cs iyo iskuul baa ii dalabtay anigana waan dalbaday in qof lagu daro ama iskuul caadi ah oo kale la ii geeyo ma qabay igu dhahaan mar walba xitaa dad bay usoo direen waxaas ma qabay i dhahaan anigana waan ka dareemaayo waagi hore muu hadli jirin hadduu sida hadda wiilasha ay ka sheekeynayeen camal hadduu rabo inuu wax ku weydiiyo wuu ku jiidi waxaan ii soo shub waxaan ii samee kan samee kan samee markuu dhahay fagu ku taagi yacni ma hadla miya walaalo hadda wuu hadlaa hadda wuu fiican yahay wuu hadlaa laakiin waagi hore laakiin stiil hadda communicationka dadka inuu ku fiirsho inuu waxaad weydiisa jawaab kuugu soo celiyo oo si saxoo jawaab dheer uu ku siiyo waxaasi waxaas maanta maxaa dhacay ama waxaan iskuulka maxaa kusoo aragtay hadallo fiican oo badan malaha ilmo kalaan leeya ilmaha kale oo kale lamid maaha laakiin iskuulka mar kasta oo uu dhaho cunugaan saanuu yahay ama waxaanu qabaa o macalimadiisi xitaa waxay damcday inuu iigu dalabto qof la socdaa iskuulladanada ii joogo marka waxay dhaheen waxba ma qaba dadaa usoo dirnay haddana levelka cunuga iskuulkiisa aada buu oga sareeya wuu fiican yahay xagga waxbarashada maasha allah marka iga la joogana oo wax la sheekaystaana caadiga oola hadlaa laakiin sidii saxda maaha walaalo si ay wiilashu u fahmaan waxaad tidhi wuu hadlayaa waxbarashadiina wuu ku fiican yahay markaad wuxuu weydiisana wuu kuu jawaabayaa laakiin jawaabtiisaa ka dheer jawaabta normalka miyaa tidhi maya jawaabtiisa jawaab markaa ilmaha la hadasho behaviorkiisa wuu ka duwan yahay ilmaha kale oo wuu boodboodkiisa iyo akhlaaqiisa oo kale way ka yara duwan tahay ilmaha kale haya oo inuu ordo inuu xitaa hadduu israacdaan magaalada isku raacdaan wuu kaa hor dheerayn wuu ordi ka carayaa taasoo orduway
اوكي اوكي والله شيء بس ويلاش واحد تري لك وحبرش هذه سو وكسر رئيسة وحبرش هذا كله عرفت عادي قاعد وحبرش هذا كله عرفت عادي قاعد وحبرش هذا هو في عمد عادي ها تاسا انا هرت اقوم مهم سنبا وحي ده هم بجي مركو معلن كل مركي ايجا لتشو غانو ايجا يعنجا كواننا وحي ويديا وكتشو هذا وحي ده هم ويديا حوها وحي يقول ده هنقعمها قبقو فيس كالي فيس وقل قالي ها وكالي وقادي تغوشيك وحقو تانقو سمي وحاسي يقول ده هم لكن ولي وحبه أرهل بيا ما يكسينين أف صومالك أف صومالك يا إنجليز كإنجليز كوبات يا صوما لانجويج كيسو سيدي بي أف صومالي بكو هلا صومالي ما بكو هلا بإنجليز بكو هلا إنجليز كوكو هلا عن صومالي هدا قرها من حتى ومقلي صومالي إنجليز كوكو بدري أوكي أوكي بس هدبا ويلش إن شاء الله بلو حانتي عشان ربينا ويلش ويديو حواي ها أي سوى عنق قبض مقوى مدهان وما إنكران أو يعني مكو شيقي ينبال لهذا هاي هذا ويجدي بين هذا الصماء وحيدها وعالي وحبه وما بعناه هلب وما بعناه وفي عيني هاي أداء ملايلة شكل وأكون جرمه بي عالي ويفريز كرغوبة شيء أوكي بس ويلش وكو مقلي إن شاء الله ويكاقت شو أبنتي فيه خلاص عوالا له إن شاء الله والله مثلنا أنت أنا تودن جوابتي ذيك قبل كبدي هرة كبدي هرة كبدي هرة وحكي هذا الشيء إن ويلكي ولا وصلنا يبرجرو ها لبصنا بتربان كو أركي حد أنا الصدح سنو كدوية هاي لكن وحلا يقول لي تاني وأنا أركي إنه عندك كدوية هاي ما نهى الله يبا حد أنا خاطيرتي وحي يقول لي وحبا ما قبوا ها لا صعب أنا حنقول ربي إنه قد كوسي جرتو ها إن بقص هذا الكيبا ولا له كلام مقتها الملا بيج لبصنا يبرجر إنه تكفي شو إنه هذا الدون سكون بلا ذكاء هذا ما خلينا نقول معها إن لقفل أيوه لكن وحن ودين لها إنه لها يو كلا هويو أبو كالي يعني كم حيار حتى بيسك هو فورت بيري أتك بيسك إنه لها يي إن كلا هدي مركز حتى سن المهي حتى مارتي الموحن أتيس قاركود وحاجر وبيري سفير كا مركز ده أدا سكريهين حتى أن هذا هذا تري أم لحية موتة حتى أنا أري الشيء كان حتى لقمة يوم ما يبحث سوين سأون وشر حيسا هدوس أي شيء مسوي فهنتو مركا إذا كلا جران كرتا مركا وسوا اسمع الشيء جيو وأنا إن أنا أقوله إن المها دايجنوسس لغوص سماية أو لا شيء إنه أوتيستيكي هاي هو سهل ما مركا أنا برشة عدالس كأنا بديان يجوا يساشن يان because وحاول ما تقنا وحن وحن بهين ولا لي agencies بدن بدن أو هذا لو حضور ما تست لقاضي speech and language therapist ما ماذا وحي هلي كرتا مركا اي جيس نيرسري سما نيرسري مركا اي اركان حوغا ايو لكن عيال مي ولا لفري سنة يا وحن رامي سكلي يرادو ما هلو برا لتر سان كوكل سماكن توينكل توينكل اوكل وحيا بها مركا لو شيغو او اي اركان المي هي انو ويدرول يا هاي او عيال كلا كدوان يا هاي وحن مالين يا اين انت وابخط تليفون كينو وقصو الله بطي سلام عليكم والله السلام عليكم. وعليكم السلام والله الواتر دوس وكنت مركه كلا صعوة وين انت سماها هاي ستي ويل كير الله بس نيبرك ترى. ها والله ها. بس الدبا إن ما دوت وحي كويديني السؤال سدي وقعد أنا خد كعك بحن ولا له. هي والله. والله حرب الآن وقعنا المهم حتى واحد رواقة ما بحن كرا هذا الكلمة هاي. رواق واحد رواقة. ما حد لا يعني هبيراته وحد لا ملاي هاي. ويقال لك أنا أبوي وقال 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 هويده يس انت تقدر انا اوكي انا في انا مقلين ميا ها تلفزيون كديرس بس تي في مارك تي في حد اسك تليفون اسك دمس تي في ما مقلي كرتا ما يا مدام حد السؤال حد دونت تليفون كو ماشي يال انت كتك توبل تي في تاج عاد كان نقول سؤال لابا نيان نقلك هيك سؤال شو مركا مركا معناه واحد كوضع هو يذا يسن حتى واحد دك دك ولا عوين يسن موجين مركا والدين الصوماليات كهلنا من تي في إذا لقيت سوداء وبيشن بيشن أت كل واحد هلا هو أوتيزم كار ما شاء الله تي في إذا كاركنا وام كارك ما ها إنه هرت ولا علم وجيه صح ووحي أن كل جنون يران المول بمركب وحي الله وحلا غشيه وقبا أوتيزم كان هو نوعي بدنيا
وهل إلا يبقل وين؟ ها وسأل أقرب نين أن أقول نعلم ماذا يصير؟ مركو حافي عن إن أن لو جدك دين أو ما أعرف كنا ست ترتيبة هو يدو مرة بقى ولا سعد ما أعرف تين. سبدل كوي من يل ما. كوي من كرا ما إنك سويت لي ما أعرف عروتك لو كده وين يعني وارن حسها ما أعرف تي في كمر كبيرة. صار لسعد ما هو تيزن كطبعا ما تكن وين بقى. حسه هذا حقوق كوبية يجر كلية. وحسن يجر حسينين. وذا سوى مركه داد أذى ما أنت أذوح أذى حسين سكلية تذكر لنا ولا تعلاضان تذكر وكيف جوي ساسين وارهن وارهن مركه إن أرتي وتذيق إن وحيس وتجعلي هاي لكن وح كل مركه للدار وبح يوكل على ماذا هسوى وصورة قل لكن إني ما أرك مرة ورب إنفورميشن كاس أمور بحنت هاس إيه كارسي ستة كم بروفيشن كا وأنا سوي اسمع عيد شيء سبيتش لانجويج ثيرابي ستوك كلا أنا أوتكت قبل دي كلا ما كان سؤال شيء قبل دي كلا وح تروح أنا استا المسدة شرقة المسح برشودي سوي وناكسن تهاي لكن وقال قال لي الماء يعني سقو سيدات شرا كليجي سيدين شرا سيدين كرم معها عينا تاوس والله بنخد فوق بينا صوعي إن شاء الله سلام عليكم والله العد كعو عد بو جابني هاي مجا عاجي إن شاء الله ماشة تقصو على اللي سو هاي والله لو قصو ده برنامج كا مجا عاجا موليد آه. اوكي والله لو مركز صوت دا وحي سؤالات غبتين ان شاء الله كونه صوت دو برنامج كا عدكا قواد بو قابي موليدو عدكا قابي سماها موليد عدكا والله لي يرد داري اضرها ليا هيا هيا هدا سفي عن نقوم غلا برنامج كأنا تي في كلا ساعتين نقول إيسا وحويا وأوتيسم كمرحلة ضد كقبة مركز تي في كلا ساعتين فهمت إن شاء الله يعني عبد شكور وانت ده مركز وحي ترجع بدي وحو شراء المها يجو سديت شروي يعني وحبر شدي سوي في عن تاي وعرفت كلو كونك سيني هاي لكن واقل قالي أو الماء كل يسيدين كرماها وإن مر والبحث إسكول كمركو كشروا قعنت الله هيا لكن هذا نوح عوام مهلين ساسي نتريبها ملانية نينك هسا أنا واحد يرسكو دي عبد الشكور أدامات وحوي المهن نوع عاسي وفريد وفريد فلان كيسو ما يفعل ميلان أكو عريانا هاد إيه تروح أكو عريا سور أن دادكو أركين باي أركاني يوكو بادنا سور رضا يعلام ذاها يأخرس كوي تعليهين سي أي وحوال با أي أكوبان أي أغادان ايه وحا جيرتا وحيالا اي جعليهين وحا اي جعليهين ما سوغان وي كو عرن سدا وحيالا يعني وحنا انغو اركي كريم باي اركيان لعابدها لو عيارو كل هدو مي جعليهي و اردي او كو عري كو سيغماي marka kaaso kale wa fariid falan wa fariid weeye wax barashadana uu ku wanaagsan yahay ma sha Allah al aamad geed ha insha Allah assalamu alaykum qad telefoon ka inoo qaday assalamu alaykum walaalo alaykum assalamu alaykum ورال معن ما قاعدين ماشة تكسر لي صو. ولا فاطمة ليها ولا لحن كسر حليا وساعات جيت من سماليا. فاطمة كسر دوا برنامج كولا له. كولا له. كسر دوا ولا له ده ملف كسر حليا أذ بنك حاجة ما هد علني يصير أذ نقلص وقيب قاطع إن شاء الله كنا سر دوا ولا له. أنا قنوك سلام ولا له. هيا هذا الكذا أحب لقى ما فهمي كراه هيا ولا على مركب يعني هذا الكذا أنا فاهمين إذا حقلك عروت سيدك وتاي ولا كم لكن ولا هذا الشيء ما فاهمي ما عرض ولا فاهم خلصان عروتة ما لعيارتها ولا لو عروتة مية لعيارتها مسوى كلي قيد حلو فا
فاطمة هلا ولا لا خدك ميوك حيان ملاني إن كرت قبدي هرق إنه ده ما يصير فاطمة سين وصل نقول سين سرعة ده سديت شركة ها إن رنتي هرت حاوي وحيابة بدن بالاسكو قلتا وحاجر وحلي راد ADHD بتكون باهين إن أدو غادان و attention deficit هابر active disorder صح نوع أوتيزم كاميدا لما أرنكره وحن because ADHD قفكا وحلقا بينو غلقالي يحي لكن هدنا وستيل لي يحي ماركتي وحن لي راد إصلاحك لك أمو communication من لقد ديو كال وحل بوكو في عنيا لكن وسلسل دي غيني سمع لك مركا أن iyada marka qofka hadii lagu sheego noocaas ADHD ga markaas dawooyin baa jira iyada naftirkood markaas qofkaasi la siiyo oo maanta lagu dejinayo qofan samayn marka aan inaynaan ku horboodinan aysan noqonin maaragtay in ilmahaasi uu autism yahay yaa wanaagsan laakiin ay mar walba la wadaagto macallimiintu way ogaanayaan kaas waxa ilmaha waxa laga filayaa inuu fariisto qofan samayn marka anigu ma oranayo ilmahaasi dee markaas autism waxa soo qaba mana ii moogtaa qof macnaha wixii uu leeyahay dhahaya maaragtay ilmahan uu qabaa maaragtay laakiin waxa wanaagsan maaragtay mar walba inay waxyaabahaas hadaladaasi la wadaagto dadka maaragtay xirfadlayaasha marka waxaan u fiican kulli sawirka hadda aan ku sheegay oo ah maaragtay wuxuu ka turjumayaa noocyada markaas kala duwan ama waxyaabaha ilmaha marka lagu ogaan karo inay autistic yihiin oo kale. Okay, salaamu calaykum. Khadka telefoonka la inoogu jira. Salaamu calaykum. walaal magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso marka hore. Okay, magacaygu waxa la caayshaa Cabdinaan. Okay, barnaamijka ku soo dhow walaalo codkaagana wax yar adigoo raali ah kor u qaad. Maayna ku soo hadlo walaal. Haa, waa lagu maqlaa. Haa, walaal su'aal waxaan qabaa wiil yar isan qaba oo 2 sano in bar jiro. Haye. Marka wiilka ma hadlaayo only thing uu dhahay maami uu dhahaa marka meel oo ciyaaraha ilmaha ku ciyaara play group lagu aadaa marka waxaan rabaa inaan ogaado because ilmahay kaleeto way ku hadli jireen 2 sano iyo xoogaa laakiin waxaa moodaa cunuga inuu sahan leeyn marka waan call wadnaa marka waxaan rabaa inaan taas ogaado in oo caruurta ma la ciyaaraan marka wax kale oo aan ahayn hadalleyda miyaad ku aragtay inuu caruurta la ciyaaro inuu idinku dhex jiro oo idinka idinla joogayaan gooni u baxaynin waxyaalo kale oo calaamada ama ku aragtay oo aan caruurtu lahayn asaga all time what he is in another world asaga unbaa isla ciyaaro oo ma aragtay that interest uguma oo dadka inuu la ciyaaro okay calaamad weyn waxaa dhici jiray mana hadlo marku wax rabo gacanta uu qabanayo guro ilbaab inuu furo gacanta qaban laakiin waxay liinta kale kulli ugu yaqaanaa like battle of melody waxaan u dirgelinaa meelaha furo camal haduu arko biskudee inuu ilbaabka furo waan akis yani zayn akis laakiin meeluu fufula wax walbuu ogyahay everything wuxuu meelaha guri u yaalay waxaad ugu kala yaqaanaa okay marka waxaad rabtaa inaad ogaato miyaa inuu yahay autism iyo kale ay marka speech therapy way appointment hadda aan sugahay inay speech therapy inuu yahay in kale soo okay insha Allah marka TV ga kala soco dilayd aadna kugu mahadcelinaya walaale ilmahan 2 sano ay barjira laakin mar walba inaan aad uga taxadarno way ilmaha horta isku mid ma aha xagga maskaxeena koontaanka wax walba ma adiga arkay ilmaha kale kaga luqada fiican haddana wuu yar yahay ba 2 sano iyo bar macnaha waxaa laga yaabaa maamada inay aad uga walaacsan tahay bacdama caruurihii kale ay 2 sano iyo hore uga hadli jireen ku hadleen marka in xoogaa bal waqti siiso 3 sano marka hadda la leeyahay mar walbana 3 sano waxaa weeye markaas waxaa jira waxaan triadka la yiraahdo soo arkay oo markii 3 sano ilmihii uu jiro markaas testiye fara badan ama maaragtay British ability scale soo kale yiraahdaan waxyaabo badan inay isku dayaan inay ku sameeyaan saa marka inay say hadda sheegay speech and language therapist ayay already u socodaba hadii marka nurseryada ay geesmaalahaana maaragtay mar walba ogaato bal iyadoo sheegayna ku bilaabeen maaragtay laakiin ay mar walba macallimiintii ka ogaato inay maaragtay wax jeer wax si ka yihiin inay khaldan yihiin kale een gabadhii kale boosaasi inay kala soo hadashay iyadoo meel fog ka soo hadashay hadana jawaabteedii lama seenin een waxay tiri waxaan jahaystaa gabar yar oo 7 sano jirta hadalkeeda completely lama fahmayo way yartahay 7
marka maxaad rabtaa walaalo su-aashu waxaan rabay inanka waxaan rabay inuu ii sheego xanuunka kale uu sheegayo otismiga aanahayna u eeg ADHD ha okay bas haddaba waxaad kala soconaysaa in aad t v-ga kala soco insha allah walaalo adoo mahadsan aadna waan kuugu mahad celinayaa hay walaalo adaa mudan walaalo aad baad umudantaa minta aan weydiinayay inuu wiilka yar inuu ku dayanayo in kale waxaa jira waxa la dhaho covid behavior mihii ilmihii weynaa hadduu qabo ilmihii markaaka weynbuuudamarka ficiladiisa waxa sunu samaya laakiin de hadduuba ka dheeraywaxaa loo yiri bartaa kaa badiya waxba laga yaabaa gabadhana a d h dgana inay si fiican u ogaataa fiican a d h dga iyo autismka inta badan waa laysku qabdaa waay sababtu tahay autismka maaragtasibiirka oo maaragta qofkii uusan ogeynba biyaada uu ku nool yahay khatarteedii iyo waxeedoo dhan oo uu iska ordayo kale kuwaasi waxaa laga yaabaa in marka qaarkood lagu qabto kuwan a d h dga a d h dga naftirkiisa waa kala darajada duwan yahay laakiin inta badan a d h dga ilmaha lagu sheego waxaa fiican mar walba dhakhtarta waay sababtu tahay ninbaa hadda ka hor waxaa jiray bangi buu dhacay maraykanku taalo bangigii markuu wixii dhacayba waxaa maxkamadda la keenay markaasuu yidhi aniga maaha ninka wax dhacay waa a d h dgan qabo wafahamsama marka waxaa fiican in intay goorgoor tahay oo uusan meel halisqabashada uu leeyahay maaragta iyada mas-uuliyaddeeda la saaro inay g b-ga u tagto oo markaasi la hadasho ay tiraahdo dhaqdhaqaaq waa hyber active moogtahay marka in bal ay wax jiraan marka dawooyin waxaa jira la yaqaano sida retalinka oo kale markaasi qofkii la siiyo oo markaasi dejinaysa oo markaasi iyada naftirkeeda kale darajooyin ah marka markuu weynaado oo waxoogaa uu yaro weynaado ficilkaas maaragtay orodkaas iyo waxyaaba kale baa jira oo markaas qofka weynu ku bedelayo taana muhiim maaha in hadda waalidku ogaado inay sii walaacdo maaha okay khad kalan telefoonka inoo qabanaya asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum salaam walaalo magacaaga iyo meeshaad kusoo hadlayso walaal waxaan kasoo hadlayaa london magacaaga walaalo cali baa liira nimco aha nimco kusoo dhawow barnaamijka walaalo walaalo waxaan haystaa wiil yaroo 3 sano iyo bar jira haye oo wuxuu qabaa autism waxaa laga soo sheegay markuu jiray 2 sano iyo bar haye marka ma hadlo hadda wuxuu bilaabo hadal inuu hadal caruureed bababa iyo waxaas yaqaan baby language-ka haye ha language-ka speech language waan geeyey kolay waxyaalo iyo heeseeso waxaas yaa la barbaray haye hadduu kuley wakii istaagtay haddana wuxuu bilaabay nursery haye marka wax isbedela oo caawinaada oo kale kolay kama isbitarabigaas mooye wax kaloo dheeraada oo aan isdhihi karo maxaa kaa caawinaayo yani wax kale oo speech therabiga mooyaane wax kaleoo lagu qabtay ama lagu diray ma jirto maya marka waxaad leedahay wax kale ma jirta oon samayn karaa si aad u caawiso caawinaad kale ah okay walaalo way asaga behaviorkiisa wuu xanaaq badan yahay wuu boodbood badan yahay keligiisaa isla ciyaaraya
قعمه قنينة يا أوتيزم وقضاء أوكي أساسا اللي بيرس بيس ربينا وقيا أولي بوحة اللي دها وديرا وقرار مجرو أوكي إن شاء الله نيتري وبلابي كلي نيتري معلمين تحديهن أوكي وايا فيري أكتيف وحياله الثورة الماكل وكفي عين لكن سلمة ديقايا وبالدود يا ماسرا بس هدبا إن شاء الله وكلا سعوتي فيه وكو شرحي يعني إن شاء الله وايا والله سؤال شيء لو سؤال شو واحد تاعي واحد عنق وصدح سنية بد مرك أوتيسم كحالو شيء مرك وشري لب سنية بد ها واحد كلي اللي قدنا مو هاد اللي لكن هذا واحد بلا بيبي لانجوج وإحنا فاهم كروها مرك عروت يريهن كلمة هذا قي بلابان مرك عاومة دراي واحد كلي إلا إيد دراينا و speech therapy سو وح كلمة شرتها أو أن سامين كروسان علمي وعاويه صدق حسن يبر مدام هاد تشرو ما هاد دو تشرو دي مركز سوحو بلابا يا part time foundation كي سمو كده كو حرن تاي أول ريد نيرسري بانجي يا بيتري نيرسري هاد دو ديك تو مرك يجا نيرسري وح يبها أنت بدن سامين أو حاوي إني وقعدان أن ما أرتي أن إن هابر أكتف نمضن ويا هاي سمعنا كبدا يكش أكتر طبعا ويسيس عندهم تاب مرك هادو حلقة يا بقى إني مرك يراهذان waxaan geeneynaa maaragta waxaan ugu gudbinaynaa qolyahan maaragta psychologist-aha miraado oo waana meesha ay ka bilaabato ama neesariyad waxaaba jira qof loogu keeno neesariga oo ilmaha la socda marka education psychologist-ahaasi waxaa laga yaabaa inuu u diro ama uu yiraahdo aniga shaqo kuma lihi laakiin waxaan u dirayaa specialist early years teachers-ka kuwa la yiraahdo kuwaas marka intay yimaadaan si tartiib tartiib oo la soconay laakiin runtii أدي أدب في عن تها إلّا جو أجاذي لبس سنة يبر وايل سوبت تها إلا حتى وأنا أركضون تها وحلقي يا با إن استوى مركو لبيت تمنجر أو كويت تمنجر كارو إن أوريدي لباري سكيلسكي وما عرفت كوبت بادلة كوبت بادلة بس مرة هانت أنا كو أجان لها ما عرفت سيدو تقول لا دحق لها سيدو خطرت سجى إيران لها وحصل أوكي قبل دي هذا بهالو شو أبو برنامج كأنه صوب قبل بي قبل دي بوساس ومهم من فوق يكسر هذا الشيء يعني قياسي إنه مسكحيا واحد كعاون كرتانو طلع هدي شرتو يعني تلوم بيبقى هانت يد واي مال اختار له الأورن كره هالكاسة تجمع بشرتو وقتها لكن واحد سلاقه مركا إسماعيل وهذا كل الدوالي بسم الله الرحمن الرحيم أرتوا ميلادي نوقفك بس هذا خير الله كدقو أنا قيلهم بنا ملايين الدول طليان أرتوا الصومالي أرتوا الدول وقوين أدون كتيرته ودين تسلم كوي واي واحد وما مسكح دوي مسكح دي بقى قيبنا زايد هاي قيبنا جابس أنت الصومالي دي إمك صاح هذا شينا واحد كود هذا ليه ما شاء الله واحد نبضن ماها أو إلهي مكعد سفير كي كهذا شيء ما وحي آتك أدرنا ما شرته واي وح آتك أدرن إلهي عافي وحوي وا وا وحوي وكو وش جود بدلينه إن ده يريرو لغها يحترنا فكا هو مدى حوين له كواس ما ينطو حتو عادي بيوع إلهي مك الصومالد وحي كهذا لنا وبوح آت وضع يريه مركا دوذ أقوى ناكسنا أو أركا وقرانك يدين. ما شاء الله. سومالي أنا وقت جاي نشوفني. ما أين أنا جاي لكن دوك سجى قرآن كي عرورت اللي جاي نجري قرآن كا متباع هادين عكس وتور نجري. تاو هاد أبدًا. بأحد. هاد ديرنا وحن أركاون. إن دخترنا أنا لا صعده. لكن والدين تنا أنا عقدتك قاعدين. وفق اللي أنتي لا تعالي كرو. لا تعال. والله متبع قدر سن لها. أرنتي والدين سوماليات المهو تيستيك قبل. ay aad confuse ugu yihiin oo maala qaar kodna TV-yada ka daawado bacdama aysan jirin waxaan maaragtay cost-ka aan talooyin far badan baa la bixiyaa hay'ada badan baa jira maaragtay oo maya qaar kood interest iyo oo ama business ahaan u sameynaya oo dadka ku dhiirigeliya in waxyaabaha lagu daaweeyo sida qaba soo qaad noocyada fitamiinada qaar kood oo kale inay dhici karto maaragtay in lagu daaweyn karo kale maaragtay in ilmihii maaragtay meel fog hawada loo bedelo vitamin D iyo wax saasa cooska waxa keena autismka ilaa hadda lama oga mararka qaarkood qaarba waxay ku leeyihin MMR-ta keenta vaccination-ka qaarba waxay ku leeyihin waxay keenta pollution oo kale qaarba waxa laga yaabaa ku leeyihin in genetical samarkan waxan genetics kale yiraahdo inay keenayso marka waalidku waxa fiican qof walba waxa uu u sheego isla markay yeesan maaragtay la boodin hadda kuwa waxaa jira dadku aada looga sheekeyo la yiraahdo inay aada uga fiirsadaan oo la yiraahdo autism treatment society wax saaso kala doon trust marka in iyagii maaragtay wax walba loo sheegayo inay aad uga taxadaraan oo ay markaasi haddii u baahan yihiin khadkan la yiraahdo maaragtay hotline-ka oo national autism statistic society oo kale inay markaas la xiriiraan waayo waxaan inoo la soconaa fitamiinada qaarkood oo kale marka la leeyahay ilmahan fitamiin nooc haddii la siiyo wuu ku fiicnaanayaa fiicnaansho maaha walaal waxaa weeye waxaa laga hadlaya waxaa weeye
المحاسي بعد ما وفيتامين كقاركود كنيسة المهي كولم بكديسة مركب ما أها إنه كدوبي أوتيزم كي لكن مرحلة مركز كوتشري وعامات كدجنية هذي مركز يراها فيتامين هذا نوع عصب إنرجي بيضة نكلا تشرب واي سببته تهي فيتامين هذا قاركود ولا صعوتها وحال غياب إنه كوتشران كيميكالس أم إنغريدينس المهي وحيلي كلام اللي باتو كين كلام مركب يدنا ما أردت أدلوا قد تحضره ومركز الله حرير ما عرفت هاي ذا هم كلاسي ذا ناشونال أوتيستيك سوسايتي. أوكي. هم كده رأي أنت إن والد كلفتي سأو بهان. واي واحد كو مدام برامج شو قبل قبي بق واحد كله طالين لهاي. هاد دوينه. والد كلفتي سأ علمي أو بهان. إن هدي عرورتي بدن تاي. أبيه إنه وشغته. هو يدينا. شن لحت الضبع نقبة هاي. أي هاي سو. مركز مترب شالو قحر بدن هالك شوقو شوكسو يدق يقاد إيو. هول كتيمة سيل الله رقم يا بايمس سيدي لو دشينية سيدي لولا تفهم يا مجرانسا لوغا دجايا انو كفهمه واتفهمته تالفت كده علم وبا هي وبا هن لفهمه مركاتا امت صوماليات هدينو نهي وحنو غبا هن نهي دد خبراء وسيدي انو نولاش ودرسي لهاين ودقبي لهاين مارت انا قاوسا رونان تحقيق دي وايو وما دلكن الجوجنا تصال عن وما دسنا سدا غوري وما دسنا ان افر رير بايس دول سارنا ما صدح رير غوري وا غوري يرو كوبن ضروره ان يرى تلسو جي ما اورن يساس ما اورن لكن وحنا لها هل فهم ان دراسه بدني ان جلتو شكور ودغنا ما حد كل تلين لهي سؤال كلمه دا او دنبيسا كلمه دا او دنبيسا وها وي وسيدو الشيخ ولكن المهاجة هذه كولع سنتهاي إن أنت جرجر تمارتي أضلت تشتو مارتي أضلت كوشيتو متى كانوا حاوي إن إننا نمر بمارك تهرب بعد ما تيذي ذا وحبا ذا لقشك شيخ المي هتو مال ما حد لواي أما أتراضوا الليلة أتراضوا وحنو ملاينا وح هو كتو حاس المهاجة إنه حي ما اسمه مرك إن أدل وقت تحضر ولا لا أو مارك تمر بتلوين كمارتي دك بروفيشنال سكال الله شيتو دك كان مارتي شيء شيء جانا يا مارتي إنه وح السببنا مر بالوجود تكتين وهاي إلا حتى رسالة جدي وجود بيه حتى لو مش شيء جيو وحا إلا حتى كوسكري سببية سببية وهي سنة 1946 كي نكي وحن بسمي يري وحاس نوع عصار جرا مقع عوصر مقع عوية لي وحو لي هاي وحي كين كرتا مارقا كد والدين تن ماربتي اسكا قبو ماربتي يعني عيال كسفي عم التربية ذا سنين التربية ذا سنين وكال إنا إيقا نفتركو ذا ماركو ماربتا وحيابا هاس وكال إن آد لوغة تحدر ماربتا وحول بولا الشيقبا أن لا آمنين لكن ده كان بروفيشنال سكولي بمعرفة ده كان بيدياتري كونسلتنتيه من رب الله بالانس ده ومعرفة اللي يراد أرنتها سوى حاسو حاسات سيبح اللو فهمه information كان للرادي إن شاء الله أتمنى كوكو مهد علينا يا طيب وضيال انتا وحان وقود لما ذي برنامج كيني هوين كي يهور مركب بلشد وانو ما انتك سوى قاضني ان مرحلة ده اوتيسم كالو يقانو إن شاء الله أنا أنرتشين إن البرنامج كله كقاضي نصيقف كي عن ولي فهمين أما وحسو آلة قبة وقفا إذا استا إن شاء الله وحن مهد بالله نسكال الله سبحانه وتعالى إنه هرقلي برنامج كان مانتا وحن كلو مهد علينيا عبد الشكوري إسماعيل أو وليبا ميل فوق نوغي يمي نغانو أقلاضي إني برنامج كان نغالا قيب قاتان وحن مهد كلو بالله نعلينيا دمان ددوينيه كسوق نغالا قيب قاتي برنامج كان وحن نكرالي قلنيا كوي وخدكو أسو قلي واي وحن كلو مهد علينيا دمان أصحابتا برنامج كان إلا داده نيسي برنامج كان واحد دين داده هنا يعني قو إفراح علي يصير تاني أنت إن كل مدونة هو ذا مركز لو حنذن كجت جيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لعبيدك نرد واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا سبحانه